مناسبات ده حسك التضبات كتلال كادون كواي سوق بان قابيه نقاسين كعافمات كقبل كبنادر ايا لغو قبتي مانتا مقالة ده مقدشو مداشا مناسبات دان وحاكا سوق يبقال المسؤولين كترسان مامول كقبل كبنادر بحد عافمات كي قبل كبنادر مسؤولين كسعوتها يدها عافمات كعالمي قاها ايكهو القلة صوماليا ايا بلشادة قيبه يدك لدوان وغهرين مداشا وحاكا هاد لي قدوميها رمها بلشادة يا قبل كبنادر عبد عسيس عثمان محمد وحنا أقول لا يراضي مهمة تلال كل يهاي بلشدة قبل كبنادر. كم بدي هاي إن ما أنت أتوستان حسك تضوات كتلال كأدون ك أفر لوانتن ك إلا صدنا كبشة بشان أكجرنا أبريل وحيلها مهمة أقول يهاي تلال ك بدخل ك قوات كصومالية وحكم بدأ إن وكهر تجو حالي له ذا وضرلا بوليا ذا ملاريا ذا فشن ك دون ماذا وحي مهمة أولا هاي سيدة عنك الصوماليين هاي الله سنة يقولون جسو إن الله تلا الله أيضا وحي كم التهاي بربارين تأوتك الصوماليين وحرنا إن إذن كبور إنه ما دام أتهين هلو لندع عفماتك ما ممكن يقولك بنادر سيدة الله سعبتان الصومالية هل ملين يبرق وعروس صوماليين أيان هي سنين تلال أن هويين كودة أما والدين تود أي سنكين كوابها عفماتك تلالك وحن أمسنا هاي إن أدياريسين قوبيه يو هلونددي كشخين أي أريمهان ديتور محمد إسماعيل أوكا سعودي هايدة WHO يمسوليين كلا أوكا سعودي هايدها كلا سيدة هايدة يونيسيف أيا شاقي إن تلالكو مهيمو يهاي قفكستا لو نباهن يهاي سيدو كلا دادك براك عياشا هاي كجر حروين كبراك عياشا يدولا جيدة مقالة مقدشو إن أي هيلان تلال رميسترن CIDB iyo teamki iyo bulshada caadiga ah ee loo adeegayay aan dhexda ku qabannay mar walba sanado la soo dhaafay dhowr sano la soo dhaafay gobolka Banaadir wuxuu qabanayay si mugle xalfadan maanta slogankeena waxa weeyaan maanta xafladan aan ku slogan gareyno si binu aadanimo leh suurtagal ma u noqon ka dhaa inaan ka hortagno cudurrada faafa ee lagu hortagi karo vaccine-ka inaan talaal uga hortagno arinta ugu weyn waxay tahay hadalka waxa loo yiri waxa laga yaabaa dhamaanteen inaa fahansanahay muhiimada uu talaalku u leeyahay inteena meesha fadhida ma ahan inaan anagu isku sheegino laakiin waxa muhiima si binu aadantimo leh si soomaalinimo ay ku jirto si muslimi ay ku jirto ma u badbaadin karnaa dhammaan waxa la yiraahdo caruurteena ku nool gobolka Banaadir inaan IDB walba iyo barakac walba iyo dadka soo galay ee kasoo galay gobollada kale ee wax weeyaan nolosha kasoo raadinaya gobolka Banaadir maalin walba soo galaya inaan qof walba meeshii ugu geyno sidoo kale loo gaaro strategy rabta wala talaal ku strategy u leeyahay cusub oo hadda la diyaariyay oo lagu soconayo at field level waxa looga baahan yahay inuu jiro micro planning waana kan hadda la wado micro planning training badan baa jira oo loogu talagalay in asaaska laga soo bilaabo qorsheynta caafimaadka iyo talaalada dal walba caafimaadkiisa heerku gaarsiisan yahay waxa lagu qadariyaa ama lagu qiyaasaa heerka uu talaalka ka gaaray haddii caruurteena ama dadkeena ay badbaadan qayna qabin waxaana gaarsiinaynaa dadka kale ee wax laga waayay marka si ay iyagu u badbaadaan baa nolol ku caawiyaa in anaga caruurteena ay nabad gasho marka horta waxa la aqlaynaa ma jiraan waxaan soo haray 78 wax badan ka soo wareegay inkastoo dhib jiray sababta marka aan u cirib tiri lahaa oo ilaa ay heerkii la rabo loo gaari lahayd waa way wacyigelinta waa yani dadkeenu ma fahamsana marka waxa fahamkaasna waxa lagu gaari karaa bahda caafimaadka ama hay'adaha ka shaqeeyo inaan coordination keenno xoojino oo aan isku tagno ugu dambeyn madasha waxa soo xiray agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud waxana uu mahadceliyay dhammaan howlwadeenada caafimaadka gobolka Banaadir isaga oo sheegay in muhiim ay tahay in la tayeeyo howlaha caafimaadka gobolka Banaadir la badan socdo oo maareeyay hay'adaha caalamiga ay maal walba nala garab taagan yihiin dadaaladaas waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano Soomaaliya waxa ogtihiin 1 milyan iyo bar oo ka yar ilmo 5 sano ayaan la talaalin sidoo kale haddii Soomaaliya 1 milyan iyo bar ay tahay waxa ugu badan waxa la dhigi karaa Banaadir dadka ugu badan Banaadir ay tagi yihiin barakacayaasha ugu badan Banaadir ay tagi yihiin dadaalada socda anagu ka faa'iideysanayna sanadkan hadduu Ilaahay yiraahdo xogta talaalka iyo deetada
iyo ma aragtay goolska laga leeyahay talaalka inta la qoondeeyo ama la rabo in la gaaro saddex jibaarkeed ama ma aragtay laba jibaarkeed inay gaarna rabna dadalkaas ma aragtay runtii way ka soo baxeen saaxiibada nagu taageero talaalka laakiin waxaa la moodaa in annaga aan ka maqanahay arintaas ma fulineyna annagoo isku duwan agaaska caafimaadka halka banaadir meega balan qaadaysay gacmaha si fiican loo taago runtii anoo hogaaminayo maamulka gobolka banaadir iyo caafimaadkiisa waxaan rabaa runtii waa iga go-an tahay in sanadkan hadduu dhammaado ma aragtay banaadir wax badan ay iska bedelaan abukar dayax warbaahinta dalsan magaalada muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet